waxaanu ku bilaabaynaa war deg deg ah oo ku saabsan laba qarax oo gawaari loo adeegsaday ayaa ka dhacay magaalada muqdisho e caasimada soomaaliya mid waxa uu ka dhacay meelu dhow xarunta madaxtooyada ee soomaaliya qarax labaad ayaa isna ka dhacay agaarka xarunta nabad sugida ee magaalada muqdisho rasaas xoogan ayaa qaraxyada kadib la maqlayay gawaarida gurmedka deg dega ah ayaa gaaray gobahaasi qaraxyadu ay ka dhaceen